قدوميها إسبهي سيغا حزبية دا سياسة دا دالك عبدالله الشيخ حسن ومانتا شير جرايد كو قبتاي مغالة دا مقدشو أيا اوهم باليي وحا كسو عده هيرشابيل إساقوان الدولة دا فضرالكا هي سوماليا كو آمانا يسيدا أي ساقر دورتاي إن أي فرقلين كو يالتو دورة شادا كسو عده هيرشابيل وحان هم بالينا يا أنو قال لها مغا أحزاب تا برسيسكي سواب بلاو دا هيرشابيل أو قبقبا مرايا مانتا oo maray in gudoomiyaha baarlamaanka doortaan oo uga hambalyeynaa marka hore marka xiga waxaan uga mahad celinayaa sida tabashooyinka oo jir jir dawladda wax faragelisay inaanay ka dhacin oo dawladdu aanay faragelin ku yeelan doorashada Hirshabeelle sida ay isaga dhowrtay dadka deegaanka waxa ay rabaan iyo cod ay rabaan inay soo doortaan dhinacaasna dawladdu uga mahad celinayaa sida ay isaga xakamaysay arrintaas inay ku lug yeelato oo ay u daysay boobka dhaqanka iyo dadka deegaanka cod ay rabaan inay soo xushaan gudoomiye Cabdullaahi Sheekh Xasan oo sii hadlay ayaa sidoo kale dawladda ugu baaqay in ay u dayso dadka ay qusayso doorashada Soomaaliland isagoona u digay siyaasiyiinta shaqada ka dhigatay ka hadalka arintaas sidoo kale maalmahan waxaan arkay siyaasiyiin ishu ka dhigtay arinta xildhibaanada Waqooyi Galbeed labada aqal ee ka yimaada oo aad mooddo inaanay hadda iyaga gaar u xuseyn oo marka horena aysan goboladaas ay u ka imaanin marka xigana hadda mas-uuliyaddii iyo brosesskii doorashada lagu galayo xil ka saareen anaa aad mooddo kuwoodiiba inaan qaarkood aana tigi karin ama ay dayacan yihiin meesha kuraastooda jirta sidaan waxaan rajaynayaa sidaa dawladdu uga madax bannaanatay doorashada Hirshabeelle ay ugu daysay inay iyadana u day doonto dadka ay khusayso arrintaas siyaasiyiinta kale ee faragelinta ku haysa ama ka dhigatay shaqo siyaasadeed adagtiin yaaba dayacana bal horta goboladeenu ka mataleyseen oo hadla oo ka doonta cud haddii khalad ka jirana ayada ka hadla laakiin ma mudna xildhibaanada Waqooyi ka yimid in sida yeelayaan ama dadka deegaanadaas ka yimid sida yeelayaan iyo sida loo dooranayo iyo in maalin kasta qolyo aan shaqo kulahayn oo ay farageliyaan siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa sidoo kale sheegay in madasha xisbiyada qaran ay arkaan in ay ku mashquulsan yihiin doorashada Hirshabeelle maya madasha umay tagin inay wax halise in loolanka meesha ka jira oo maamulada maamulka meesha ka soo baxayo qayb ka dhisato unbay u aadaysay ninka haddaad sheegaysay shalna aaday haddana ma aaday waa un doorashooyinkaas unbay waxay la tahay ka gaabsigii dowladda ka gaabsatay inay ku filnaa weyso isagu halka danka raadiyo siyaasadeed marka xal meesha looma aadan xalna kama jiro dhibaatadiis waayo dadka waxaa u talaya qabiilada dusu tagay waayo qabiiladkana duubabkoodii isla joogay xildhibaanadan ayagaa soo xulay iyadoon cid wasaaradda arrimaha gudaha ka socota xataa aanay la joogin hal beelo cabanaysana maan maqal intaan dhegeysanayay waxaan dhigi karaa markaan u fiiriyo goboladii hore ama maamul goboladii hore cabashooyinka yeeri jiray qaarkood xabadu dhac jirtay waxaan u arkaa runtii daacadna iga tahay dawladdu inay ka madax bannaaneed marnaba aanay yacni wax ka badan in dabcan ciidamada meesha joogta ay xukunto inaanay saameyn ku yeelan dhanka aad u dhigto madashu inay iyadu xal aadana madaxu xal ma aadina deena gudoomiye baarlamaan dhistaan bay meesha ugu noqonayaan gudoomiye baarlamaankana haddii ku guuleystaan oo iyagu ay ninka ay rabaan ay ku guuleystaanna waa la soo dhaweynayaa ninka la doorta lala shaqeynayo ugu dambeyn gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa wax laga xumaado islamarkaana nasiib darro ah ku tilmaamay hadal lawaan ka soo yeeray duqii hore ee Muqdisho Cadde Gaabo kaasoo ugu hadlay dadka reer Soomaaliland wuxuuna sheegay in uusan hadalkaas cid ama qabiil ku matalin Cadde Gaabo adanka sheegtay ee yiri dadka Soomaaliland u dhashay Muqdisho ka baxa Muqdisho uu ka mana taliyo cudda imaana socda ka baxa saada mas-uuliyad ahaanna wax looga weydiimayo mas-uuliyad kama hayo qabiilna hadda ku hadlayo qabiil hadda la qabo amba qof la qabtan isagaa lamida ma jirto marka waa iska ra-yinin kiisa shaqsiyaadkan uu soo qaaday nawaab cab hebel waa inuu xagga aado hebelna waa xagga inuu ka taga magaalada meel kala tago dee waxaan ka cudur daaray kamid aheyd marka waa dad ixtiraam leh waa dad xaq u leh waa dad
ayagu muftora u horaya ilaa hadda shalana u horay marka xurriyadda la qaadanay haddana wiil xamar u jooga bridge-ka midnimadu inaanu kala goyn oo yacni isku haya midnimada soomaaliya marka ninka odagaah waxay la tahay waa un subax si wax ka ahayeen bawsaa u hadlay waxaan rajaynayaa iyaguna inay sidaa u arki doonaan oo aanay waxba ka soo qaadi doonin cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحين ميسد وح خدمت أه صدح ذا العقد رشوق إيكو جوهر ريا أدق جوال ريت أدق جوال استعمالية كوركا 3 free